magaalada qaahir ee caasimadda dalka masar waxaa ka socda oo maalintii labaad galay shirka heerka sare ee gudoomiyeyaasha maxkamadaha sare maxkamadaha iyo golayaasha dastuuriga ee dalalka afrika shirkan ayaa inta uu socdo waxaa diiradda lagu saarayaa hanaanka hufnaanta xukunka maxkamadeedka iyo isdhaafsiga waaya aragnimada garsoorayaasha afrika waxaana sidoo kale shirkan lagu soo bandhigi doonaa sharaxaad ku saabsan waxyaabaha ku jira go'aanka maxkamadaha dastuuriga iyo dalalka afrika shirkan ayaa dalka soomaaliya waxaa uga qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka soomaaliya garyaqaan baashe yuusuf axmed gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka soomaaliya baashe yuusuf axmed ayaa bartiisa uu baraha bulshada uu ku leeyahay waxa uu ku sheegay inuu ka qayb galay shirka heerka sare ee gudoomiyeyaasha maxkamadaha sare maxkamadaha iyo golayaasha dastuuriga ee dalalka afrika oo ay sanadkii saddexaad oo xidhiidh ah dowladda masar marti gelisay ayuu ku yidhi qoraal kooban oo gudoomiyaha maxkamadda sare uu ku soo qoray bartiisa facebooka shirkan oo furmay sabtidii ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka masar mustafe iyo gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga ee dalka masar xanafi cali wasiirka socdaalka ee dalka masar nabiili makram iyo wasiirka korontada ee dalka masar maxamed shaakir dowladda masar ayaa sanadkii saddexaad oo xidhiidh marti gelisay shirkan waxayna muhiimaddu tahay sidii iskaashi iyo wada shaqayn buuxda u dhex mari lahayd garsoorayaasha dalalka afrika iyadoo lasoo gebagabayn doono shirka maalinta berito cabdiruus maxamed axmed telefishinka caalamiga ariel